الله الرحمن الرحيم. أنا هو الدكتور عبد الرحمن حسن نوح وحنا سبيشالست كتخصصي عضلات الجود beerka iyo dibshiidka. waxaan maanta ka hadlaynaa insha Allah sida looga hortagaa xanuunka loo yaqaano colon cancer ama kansar ku dhaca mindhicirka iyo malowdka. waxaa lagu hortagi karaa laba hab. habka koowaad waa kahortagga koowaad oo noqonaya marka qofku uu iska ilaaliyo waxyaabaha ku keeni karaya. waxaa kamid ah inuu qofkii uu iska ilaaliyo number 1 hilibka cas inuu aad cuno si xad dhaaf ah iyo inuu iska ilaaliyo cuntooyinka hilibka qasacadaysan. waxaa kaloo keeni karaya ama laga hortagi karaya inuu qofku sameeyo activity joogta. waxaa kaloo laga hortagi karaya inuu isticmaalo fitamiinada qaar. waxaa jira fitamiino tiro badan oo lala xiriiriyo inay ka hortagaan kansarka mindhicirka, kaasoo kamid yihiin vitamin D, magnesium, vitamin B6 iyo folic acid. waxaa kaloo lala xiriiriyaa inuu hoos u dhigo kansarka mindhicirka cabitaanka kofeega iyo inuu qofku cuno toonta. waxaa kaloo isagana lala xiriiriyaa inuu hoos u dhigaan dawooyinka qaar sida dawada loo yaqaano statin iyo dawada loo yaqaano aspirin. waxaa iyaguna ay tahay inuu qofku joojiyo inuu si uga hortago xanuunka cabitaanka sigaarka iyo cabitaanka khamrada.